kan ay yeesheen golaha wasiirada ayaa maanta waxa shir gudoomiye ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyadoo looga hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin abaaraha amniga iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya mudane Jineer Yariiso ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii kulankaasi uu soo dhamaaday arimaha ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha isla xisaabta iyo xeerarka uu ku shaqeynayo golaha wasiirada diyaarinta xil wareejinta wasiirada cusub qorshaha xukuumadda ku shaqeynayso amniga iyo abaaraha ra'iisul wasaaruhu waxa uu faray in maaragtay xil wareejinta ay u dhacdo si sharaf iyo karaamo leh oo wasiiradii hore lagula wareegayo xilka islamarkaana la qorsheeyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan arrimahaas iyaga ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu adkeeyey golaha wasiirada in shacabku naga sugayo sidii dalkan loo salaamanta bixin lahaa islamarkaana lala yimaado howlkar hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho sidoo kale ummadda maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere telefishinka caalamiga star xarunta madaxtooyada magaalada muqdisho